kulanti wacan saaxibayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee soomaaliya qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya xildhibaan cabdixanab shukur warsame oo shirqool dila ka badbaaday kadib qarax gaarigiis ah loogu xiray dhaawac soo gaaray xogeeyihiisii damuljadiid oo bilowday beegsiga siyaasiyiinta ka aragtada duwan xiisad ka taagan muqdisho iyo xogihii ugu dambeeyey xaalada waddanka ayaan saxbiyaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkeenan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateena hor dhamaystiran waa hagaaga aynu ku bilownay xildhibaan adxana shukul warsamey ayaa shirqool dila kudbaaday kadib qarax lala egtay gaarigiisa xaaladda magaalada muqdisho ayaa qasan kadib qarax gaarigiisa lagula eegtay magaalada muqdisho xildhibaancbdiraxmaan cabshukuur warsame oo ka tirsan golaha shacabka sidoo kalena ah ergeyga madaxweynaha u qaabiilsan arimaha gargaarka bini-aadanimada arintan ayaa tuhun iyo shaki weyn abuurtay oo ku aadan inuu bilowday durba beegsaga xildhibaanada ka aragtida duwan kooxda maamulka ee damuljadiid cabdiraxmaan cabdshakuur warsame ayaa hadda lagu waramaya inuu ka badbaaday shirqoolkan khaariijinta ah kadib xilli gaarigiisa qaraxlala eegtay isaga oo gaariga aan saarnayn taas oo mar kale muujinaysa tuhun weyn oo amni oo xildhibaanadu ay mar kale dareemayaan warar dheeraada ayaa ka soo baxaya hasaaraha ka dhashay qarax maanta ka dhacay gudaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya kaas oo lagu xiray gaari nooca raaxada ah oo ku qarxay agagaarka saldhigga degmada waaberi ee muqdisho qaraxa oo ahaa miino nooca baabuurta lagu dhejiyo ayaa waxaa lagu soo warramaya in la eegtay wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabo axmed garaar kaas oo sidoo kale ah xoghaynta gaarka ah ee xildhibaan cabdiraxmaan cabshakuur warsame wararka ayaa sheegaya in mas-uulkan uu dhaawac kasoo gaaray qaraxa islamarkaa lala cararay mid ka mid ah goobaha caafimaadka ee magaalada caasimadda ah ee muqdisho sidoo kale waxaa aburru soo gaaray baabuurka oo uu qaraxu ee ku haleelay bartamaha waddada maka al mukarama oo ka mid a meelaha mashquulka badan ecaasimadda xaaladda ayaa haatan ah mid ka qasan waxaana goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka soomaaliya oo hawlgallo kooban ka sameeyey meesha uu qaraxu ka dhacay ma jiro weli wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga iyo sidoo kale cid sheegatay inay ka dambeysay qaraxa lala eegtay xogeeyihii cabdirxma shukur warsame oo gariga markaasi kalgiis u saarnaa balse acbdirxa shukur warsame uusan gariga saarnayn weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maamihii lasoo dhaafay ay degnayd xaaladda ammaan ee muqdisho marka loo eego xilyadii hore oo ay ka dhici jireen weeraro joogto ah si kastaba weerarkan lagu qaaday gaariga acdixan shuur warsame iyo xogeyntiisa waxay mar kale muujinayaan tuhun ku aadan in dowladda federaalka soomaaliya mar kale dib u biloawday kooxda muljadiide ee u weerarkii xildhibaanada ka aragtida duwanaa kaas oo hadda lagu bilaabay cddixan shuur warsame oo isagu si toos ah iyo si dadbanba u weerara kooxda billa soomaaliya kuna eedeeya in qallaasa dalkanaygelinayaan sidoo kale xogta waxaay sheegaysaa in cabdiraxmaan cabdshukur warsame uu weerarkan xogiyintiisa lagu dhaawacay ku abuuray tuhun weyn oo ku aadan inay u muuqato inay tahay taarget ama beegsi gaar a oo isaga loola dan lahaa balse alla uu dhaafiyey oo uu ka badbaaday sidoo kale xogayntiisa oo dhaawacan halista ah uu soo gaaray ayaa hadda lagu dayabayaa isbitaalka digfeerar ee gudaha magaalada muqdisho inkastoo ilaa io hadda aysan ka hadlin dowladda isla markaana cabdixanax shukur qudhiisu ka gaabsanayo ka hadalkaa ee qaraxan iyo sidoo kale ciddaloola dan lahaa balse mar kale waxaa abuurmay tuhun iyo shakiyo waaweyn oo ku aadan ammaanka magaalada muqdisho iyo in xildhibaanadu aysan haysan amni ay isku hadlin karaan dhaawaca soo gaaray xogeyntii gaarka ahaed waxaan shukur warsame ayaana mar kale <true> abuuraya xaalad cakiran iyo in xildhibaanka aragti duwan damuljadiid uusan muqdisho ku noolaan karin damuljadiid ayaa mar kale bilowday beegsiga siyaasiyiintaka aragtida duwan sida hore loogu yaqiinay waxaana arrintan mar kale ay muujinaysaa in dambuljadiid idib u soo celisay qorshaheedii qaarijinta siyaasiyiinta iyo xildhbaanadaka aragtida duwane sida weyn loogu yaqaanay teeramkii laba kun labyo toban ilaa laba kun dodobyo toban waxayna mar kale arrintan muujisay shucaac iyo shaki weyn oo galay nidaamka dowladnimo ee dalka iyo in aysanna dalkan wada joogi karin xildhibaanno fikir ahaan ka soo jeeda dowladda iyo kuwo mucaarasan intaba oo aan xildhibaano ahayn balse tani mar kale ay muujinayso in ammaanka xildhibaanada halis weynu ku jiro cabdiraxmaan cabdishakuur warsame isagoo xubin ka ah dowladda federaalka gaar ahaana baarlamaanka iyo xafiiska madaxweynuhuba wuxuu mar kale yahay mid ka mid a mucaaradka ugu isha dheere sidao weyn ugu hor yimaadaa aragtiyada qaarkood ee kooxda villa soomaaliya ay waddo taasoo hadda u muuqata in cabdiraxmaan nahlis ka horwareejinayo si isagu uu eh hordhac ugu noqdo xildhibaanada kan loogu cabsi geliyoy inay meermariyaan ajendayaasha baarlamanka iyo sidoo kale kan villa soomaaliya ee jamacsantaha intaba taasoo haddao u muuqata in dibabegsiha ay bilowdeen xiisad ayaa ka taagan gudaha magaalada muqdisho waxaana arintan iyo sidoo kale qaraxna la egtay gaariga adxana shukur warsame wala camni oo weyn oo ku abuuraya xildhibaanadaah baarlamaanka federaalka soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyintaa sida weyn uga soo horjeedaa fikirka kooxda maamulka damuljadiid lama ogaa sida xaalku uu noqon doono iyo waxay ku dambeyn doonta balse xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa hadda guddigooda amniga u gudbinaya mooshin ka dhana ammaanka iyo sidoo kale in ay dareemayaan xaalad amnidarri oo baahsan sidoo kale xogta waxaay sheegaysaa in xasan sheekh maxamuud iyo kooxdii safiillada ay markana sharqoolkooda u muuqday inuu yahay mid aan dhaqangalayn marka la fiiriyo xildhibaanada oo ay qaarkood sheegeen inaysan guryahooda kasoo bixi karin oo ama aysan soo xadir doynin kulamada baarlamaanka sababo la xirira amnigooda iyo in xaaladooda ammaan ay faraha kasii baxayso dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey magaalada muqdisho waxaa ka dhacay sidoo kale dil qof hal doolar oo kilee loo qariijiyay maanta naftiisa uu ku waayey taasoo mar kale ay dib u soo ifbaxayaan walaacii amni darri ee magaalada muqdisho warar kala duwan ayaana ka soo baxaya dhacdo dilah oo maanta ka dhacday suuqa xoolaha ee gaar ahaan dayax ee ku yaala deegaanka gubadley ee dowlaadka muqdisho halkaas oo lagu dilay wiil lagu magacaabi jiray marxum kunciil kadiya gourre goobjoogayaal e warbaahinta u sheegay in marxuumka uu dilay askari ka tirsan ciidanka deegaanka kaas oo lagu magacaabo nuur cabdulaahi axmed isla markaana ku sugnaa suuqa oo lagu iibiyo xoolaha nool ee muqdisho looga iib keeno gobolada dalka soomaaliya askariga ayaa la sheegay inuu marxuumka u dilay wax ka yar nus dollar taas oo uu ku sheegay inay tahay canshuur kadibna uu rasaas ku furay taasoo sababtay geerida marxuumka eedeysanaha ogoob dilka ah ka baxsada ayaa waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamo ka tirsan kuwa deegaankadib howlgal ay ka sameeyeen halkaasi guddoomiyaha maamulka deegaanka gubadley cabdulaahi nuur kaalibey oo la hadlay warbaahinta ayaa dhankiisa ka hadlay dhacdadani ka dhacday gubadley wuxuuna xaqiijiyey inay gacanta ku hayaan eedeysanaha isla markaana la horgeyn doono cadaaladda sida hadalka uu dhigay sidoo kale wuxuu intaasi uu ku daray inuu isku dayey eedeysanaha inuu baxsado balse ka soo qabteen agagaarka deegaanka cel cerfiida ee gobolka shabeellada dhexe dilkan ayaa qayb ka noqonaya dilal ay inta badan ciidamada dowladda u geystaan rayidka wumaamihii u dambeeyey ay aad u yaraadeen kadib tallaabooy inay qaaday dowladda federaalk ee soomaaliya xaaladda ammaan ee muqdisho iyo guud ahaan caasimadda ayaa hadda walaac laga muujinaya amin siyaasiyiin shacab ilaa iyo xildhibaanno guud ahaan saxbial wanag intaah wararkii ugu dambeeyey xaaladda muqdisho tan iyo kulan dambe nabadgelyo